Okay, let's finish. Okay, it's working. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Camera da xoga igi la xarabtay wa astuusinayna wa hadda ila hadda wa tuusinayna ma sha Allah. Habeen wanaagsan dhamaantiin waa idin salaamaya maalin wanaagsan qarkiin wax laga yaba inay u tahay subax. Okay. And aan yar sugo inta soo gasho xoga si aan ma aragto u arko inaad dhageysanaysaan waxaan jeclahay in dhagiin idin furnaado farxad ayaan idin wada sababtoo ah waxaan halkaan idin ku jooga inaan idin dhiirigeliyo oo noloshiina adduunyada aakhiraba u aragtid iftiin si ay niyaddu kugu dhismato beejkan wuxuu u furan yahay waa beej ku tusinaya ma aragtay wadada oo success ah beej ma aragtay kugu riixaya sida aad naftaada u horumarin lahayd wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhawaada habeen wanaagsan maalin wanaagsan galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan waxaa idin leeyahay sharaf iyo khayr ku noolaada waa walaashiin safiya faarax bandi oo ah dhiirigeliye nololeed psychologist ah oo haddana maaragtay tahay qofkii helay mastering power within maaragtay gudaha nadiifinteeda caawa waxaan idiin hayaa war farxad leh oo aan doonayo inta ku jirta inaad ka faa'iidaysataan oo weliba aad la sheer garaysid walaalaha kale waxaan rabaa in aan idin tusiyo ama maaragtay idin iclaamiyo muhiimadda ee tahay qofka inuu ficil qaado ibni aadanka haddii aadan noloshaada ficil ka qaadin inay kugu adag tahay so linki ayaan hoostan soo geliya idinla wadaagayo qofkii doonaa kursooyin ayaan rabaa inaan soo bandhigay waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad qoraal ku aragteen laakiin waxaan rabaa inaan idiin sharaxo waxa ay ku kooban yihiin iyo waxa maaragtay horumarintaas aad ku gaari kartid kursooyinkaasu ay yihiin wax adiga naftaada kobcinaya wax adiga ehelkaagii ilmahaagii gurigaagii kor u qaadaya oo shaqsi ahaan kadib ayaan dadka caawin karnaa sidaa ogtihiin markaan soo bilaabay for somali community aan ku bilaabay waxay ahayd last year ahayd 2017 february 26 waa xasuustaan dhammaantiin inta maaragtay ila socotay markaan bilaabay intaan lamaana ekeen yacni intaanoo qof ah in aan qalbigooda taabto ima qornayn laakiin allah subxaanah watacaala ii qoray maana ogeyn wax walba waxaan ku socday dadaal iyo dhaqaaq maxaan ku shaqayn jiray in aan casharo qaato nafsadeeda kordhiyo ilaa haddana waan kobciyaa nafteeda sababtoo ah gudahan waa meel aadan gaari karin gudahan nafta waa nafta waxay jeceshay inay markasta ku riixdo oo caajis ku geliso ee gadaal ku dhigto ilaa today waxaan leeyahay mentor oo aniga i caawiyo si nolosheedii wixii aan qabsanaa wixii aan samaysan lahaa oo iga fiiriya gadaal oo arkaya qaladaadka aan sameynaa si aan qaladaadkaas u saxo taasna waxaan dhihi lahaa qof kasto ibni aadan wuxuu u baahan yahay accountability meaning accountability waxaa la dhahaa it's not macalin ama qof ku dhahayo garab samaykan inta ka kac maahan waa qof adiga viewgaaga sababtoo ah waxyaalo waxaa jira lazy a ka noqonaysa waxaa jira waxyaalo hortaada yaalo oo laakiin aysan kuu muuqanin qofka accountability markuu kuu yahay gadaal ayuu kaa eegayaa waxaa markaas isku dhexgelinaysa inaa wixii gaartay si easyna ayaa u gaaraysaa so dhankaas accountability-ga waa marka waxaa idiin wadaa caaway ma tahay ma doonaysaa qof noloshiisa raba inuu bedelo qof maskaxdiisa waana dareemi karaa intiinaan ku jirta dad inaad tihiin raba inay hormariyaan sababtoo ah beejkan maba aadan soo gasheenba for somali community ma aadan soo gasheen mastering powerdin sidoo kale beejkeygan oo personalka maada soo gasheen wujiidiina yani magacyadiina way ii muuqdaan dad la yaqaanaatiin waa dad already raba inay hormaraan adduunka waa laba nooc dad waxay ku jeesteen xumaha dadna wanaaga taasna waxay tahay natural ahaan sababtoo allah subxaana watacaala adduunka wuuna keenay there is a wanaag there is a xumaan so there is a two ways nasiib ayaad leedahay allah ayaana ku jecel haddii aad dooratay in beejkan aad saaxiib ka dhigatay sababtoo beejkan dadka ku xiran waa dad only ka hadla wanaaga waa dad ku maaragtay kusoo kordhiya ummadda wanaag kusoo kordhiya kusoo kordhiya qofka maskaxiyan ahaan sababtoo aniga ahaan marka aan baranayay qofka ibni aadanka sida maskaxdiisa ay u shaqayso waxyaalaha fascinate iga dhiga waxay ahayd awoodda aan leenahay gudaheenna ku jirta iyo sida aan maskaxdeenna ugu jeedin oo ugu dhagaheenna ay ku maqan yihiin meelo aanna loogu talagelin araggeenna uu ku aadan yahay meel aan loogu talagelin xooggeenna uu aadaya meel aan loogu talagelin so waxaa marka maskaxdeeda ka shaqaysay andha okay what is mindset okay mindsetkan muxuu yahay maxuu yacni aniga nafsiyan ahaan iga caawini karaa dadka kalena aan ugu kordhin karaa kaba soo qaadba xataa haddaad jaamacad kasoo baxday meel kastoo aad kasoo baxday always waxaa u baahanaysaa mindsetka maxaan markii dambe fiiriyey in aniga isbeddel nafsadeed ee kusoo korortay
in aan dareemay in aan fahmay nolosha ibni aadanka runta ah in aan dareemay in haddii aad rabin haddii aad rabtid inaad horumartid ee laba keliya ku xiran tahay labadaasoo ay tahay intention iyo ficil niyad inaad u haysid oo qalbigaaga ay kasoo godo niyadaada ay tahay saliim niyadaada only saliim maha waa in ay kaasoo go-an tahay go-aan aad ku xijisid go-aanka markaa ku xijisna ficilaa qaada so anigu haddana usoo laabanaya dadka idaawan jira waa ay wada taqaanaan marka aan bilaabi jiray passionkan hadda aan ahay maana ahayn qof walbana meelshuu ka bilaabo tallaabadii uu everyday u qaado wuu helaya ka waran haddaad tiraahdid wax walba waxaan jeclahay inaan canjeero ku quraacdo laakiin kicidi inaad kacdid oo aad samaysatid aadan samaysan jacayl rabitaan waxa aad rabtid iyo wixii aadan ku dhaqaaqin labay keliyin sababtoo ah rabitaankaas aad rabtid maskaxdaada markii dambe wuxuu la qabsanaa rabitaankii inuu fading noqdo inuu marka dambe gadaal usii gurmo oo hadhowd aad tiraahdo wallaahi last 5 years sanadkii shan sano lasoo dhaafay saddex sano lasoo dhaafay waxaan rabay inaan luuqadda garaamarka barto inaan kan barto in aan ma aragta nafteeda hormaray inaan business samaysto in shaqadan aan ku jiro igu adag inaan shaqo kale ka doorto laakiin ma samaysa ficil ma qaada ficilka tallaabada aan qaaday tallaabada dadka hormaray ficilkii qaaday ma qaaday waa maya so taas haddee maya tahay there is something inaad saxdid taasna ay tahay maskaxiyan ahaan ah markaa maskaxiyan dhahayana waxaan ka wadaa mindkeena fiiri brain iyo mind labay kaliyihiin brain waa organ ahaan oo maskaxda ilaahay subxaana watacaala na siiyey laakiin mind waa mind fikirka waaye so haddii the way aa u fikirtid the way aa wax u aragtid the way aa wax u maqashid the way ee wax markay ku yimaadaan aad grab ku samaysid haddaa intaas bedeshid waxaa kuu noqonaya every tallaabo aa qaadid inay kuu noqonaysa tallaabo iyadii ay isfurfurayso sababtoo ah isma oranaynin 2017 markaan bilaabo inaan somali community soo galo in aan intaan gaaraay sababtoo ah laakiin waxaan ogaa inaan mar kasta leeyahay wax la yidhaahdo why intentionka meeshuu kasoo galaya waa saas rabitaanka meeshuu qofka ibnaan kasoo galaya uu isweydiiye ee tahay why aan u rabaa inaan isbedela rather than in aan isbedelaan rabaa in aan horumar gaaraan rabaa so taas waa inaad su-aashaas leexisid oo aad ku leexisid why aan u rabaa inaan hormaro maxay ii taraysaa inaan hormaro yaanse anfacaya haddaan hormaro then jawaabteeda kuusoo baxayso number one aniga ay ii anfacaysaa sababtoo ah waxay iga ilaalinaysaa waswaaska shakiga waxay iga ilaalinaysaa nafteeda inaan dib u dhigo waxay iga ilaalinaysaa kalsoonideeda inay hoos u dhacdo waxay iga ilaalinaysaa low self esteem inaan noqdo waxay iga ilaalinaysaa in cabsi unnecessary ah cabsida only allah subxaana watacaala waxay iga ilaalinaysaa in aan ma aragta bulshada haddaan dhex galo aan kartideeda kula dhexgeli karo aan kula dhexgeli karo cilmiga aan bartay aan gudbisan karo in aan nafteeda anfici karo in gurigeyga aan arki karo wixii ka qaldan in aan dareemi karo meel kastoo aan aado aan la wadaagi karo soo hadda waxaa insiinaa tusaale ahaan waalidiintoo kale ilma haddaa leedahay always ku bilow in aad exactly wax aad baranaysid ay kula bartaan there is a kuursooyin xataa waxaa jira oo ilmaha ah oo ayagana exactly ay ku tababaranayaan hadda example oo idin siinaya cunugteeda maasha allah 8 sano jirtaa maalin dhaweyd facebooka xataa soo geliya waraaq yara ii samaynaysa so ilmahana the mirror watching you way ku daawanayaan everything noloshaada guriga aa ku nooshihiin 4 mitr ama 5 mitr aa ku nooshihiin waxay only fiirinayaan waxaad samaysid waxay only qaadanayaan waxaad samaysid may qaadanayaan cali axmed heblo oo successful noqday oo noloshooda hormariyey only waxay ka baranayaan educationkii laakiin dhaqankii habdhaqankii maaragtay fahanka in ay ilmahaas ay bartaan inay ilmo wanaagsan noqdaa xanti iska ilaaliyaan in ay fiiriyaan qof kasta u arkaan wax wanaagsan gurigay ka bilaabanaysaa everything guriga ayay ka bilaabataa soo maxaa dhacay cunugtaas yartaa inay ii timaada itiraahdo hooyo laba eray ayaan kugu sifeynayaa laba eray ayaan kugu sifeynaya labadaas erayna waxaan rabaa in aan sawiro sawir ma ahan aan waraaq inta jeexo aan qaabka u sameeyo waa u daaya waxaan ku yidhi okay go ahead way samaysay labada waxna waxay ahayd mid waxay igu tilmaamtay inaan ahay libaax libaaxna soomaalideena waa taqaana alpha warrior waa dagaalyahan waa qof karti leh waa qof yacni libaaxa maharo dadka baadiyaha ku nool oo kale wuxuu leeyahay wuxuu ilaashtaa his tribe dadkiisu ilaashtaa waa lion so waxaa ku yidhi okay you describe me lion why
وحي ترى because ودذالسة دذالك أيام وح ولا بربر إيه lion إن تاي هذا bird أي إيه سوورتي ماركتي أن شمبر وحكوا ري why a bird وسوورتي شمبرتان why شمبرتان أي وصفانسة وحي ترى شمبرتا وحي symbol أتاي وحي أتاي معنى جعيل صوبته الجعيل أي توسيسة جعيل أيادتك كلا توسيسة سبحان الله ما شاء الله تبارك لا إله سبحانه وتعالى أيضا المهنو لن مسلمين تا إله نو ود ديستو صوبته أهلك سبحان توسالة إذن كسينا it's not وحا إذن كفانا لكن وحا إذن سينا توسالة هان المها وأوبح وحي أذيق أكسو كردسيد قريق only دقن كاسي قادنا يعني. ما قادنا يان school education كوحي كبرتين ما قادنا يان أيايا أووي وحي أيسو ديجنة the only thing قروي أي كلب حايان وحا أذيق دقن كآتو ستيد so إن شاء الله وحا إذين هيا program mindset وسمين جر أول وحا كو سمين جر أيان تنوا جوجي صوبتو وحا يوبتين شقوين كالعان هيو صوبتو مو آد ماركتي آد برشد أسي فرنتيد وحا أركيسا وحيالة بدن دلدلول بدن أولو باهن يعني أكو كبيسيد مركا وحان حوق ساري ددك أن وان تو وان كو أركو أو ماركتي دباتيسن أنزايتي ددك قبوكالي أن عبسيدة أو زائد كو أه أو كو سيغون إن إي ماركتي داوين قاتان إسن ددك أسن داوين إسن أباهنين إي أباهنين قف فهمة قف لحد له قف ككين exactly how inside كي feel غرينا يان ودريمي كرا so أنا كي priority كاسن ساري and وحن سمينا يا هدرتان وحلي راد ليري قلين تأفر ويك ويك أنا أو إج أردد دمينة so أيه إن شاء الله وحن برنامج كلان ودياري أو 3 months لكن جروبي عصبا قاعدنا يا جروبي ذا so one إيه كم ديهن ليري قلين تأفر ويك أفر تاس ويك أكو قاعدنا يا فيسبوك أو جروب كلية group kaasna ay baran doonaan ay iga heli doonaan dhirigelin ay iga heli doonaan cashar aan u soo diyaariyay oo aan ogaahay markasta waxaan miisaamaa arday kasta markaan qaadanayo the need waxa loo baahan yahay sababtoo ah ma qaadan karo qof hadaa dhaw qof cabsii ama qof kana waxaan fiiriyay overall maxaa dadkan isu keeni kara maxaan ka caawin kara rather than inaan ma aragto gooni u bixiyo so taasna waan sameeyay online ka waa dad iska bixiyay lacagtooda ma sha Allah and wax badanna ma huwa only 50 pounds so maxaa ku soo xiga hadda aan isku soo kordhiyay oo linkiga aan soo geliyay mindset oo ku saabsan ayadana afar week afartaas week facebook kuma bixin doono waxaan ku bixin doonaa zoom kaasoo ah face to face sida hadda aniga aan kula hadlayo kale aan ma aragtay idinku soo geli doono group kana ay ka mid noqonaa ilaa 40 ilaa 50 people oo dadkaasna exactly raba in ay bartaan dad waxaa jira mindsetkayga hore aan qaadanin oo dad waxaa jira ardaydii aan janiska u xilin rabi jiray oo laakiin haddeertaan la soo kulmay aniga oo sameynaya dhiirigelinta so marka waxay ii noqotay in aan janis ka siiyo weegi hal maalin oo ah friday da iyo wednesday da taasoo aan ugu talagalay in qofka ibn aadanka uu ku barto afar jabta afartaas oo aan kaga hadli doono oo aan ku bari doono dadka waxyaalaha ma aragtay qaabka mindsetka uu yahay qaabka nafsa maskaxdaada aad u leexin kartid meesha aad aragtay qaabka ku fahmi kartid maskaxdaada markay trick kugu sameynayso waxa kale oo aan ka hadli doona aan it's not only hadal but as is like a training gratitude sida ma aragtay helpful u tahay affirmation ko kale sida helpful u tahay dad badan aad jiro aan hore ogaan jiray laakiin today og oo bartay sababta waxay ku barteen aniga qaabka aan teaching ka u sameeyo waxa u sameeyaa qaabka sida university xataa markay barayaan they break down everything waxaan aan dareema always style ka raac waxay tahay qofka in uu fahmo waxa meeshii u socdo wixii uu baranayo anigana teaching-keyga it doesn't mean qof ka soo baxay university qof ka soo baxay professor qof aan wali is education aan tigin way anfacaysaa sababtoo ah wax aan ka hadlayo dhan waa the mind waxaan ka hadlayo ibni aadanka maskaxdiisa ibni aadanka qaabka uu naftiisa qaabka uu dhaqaaqi karo qaabka uu gurigiisa markuu soo kac u maamulan karo qaabka uu maskaxdiisa meesha ka qasaysa oo u jeedinaysa meel aan la rabin kasoo jeedin kara sababtoo ah badankeena haddaan su-aal idin weydiiyo hadduu qof hadda facebook uu kuu soo dhigo ama whatsapp uu kuu soo dhigo maaragtay link linkigaasna uu ku saabsan yahay wax indhahaaga u daran cabsi kugu abuuri kara ka waran miska celin kartaa mise maskaxdaadii ayaa waxay ku siinaysaa signal maantana kugu soo celin oo kule ku dhahayso cidna kuuma jeeday clicksi no hal mar keliya waaye clicksi sababtoo ah maskaxdii ayaa kula hadlaysa anigana qaabkan dadka baro sida reverse loo sameeyo maskaxdaas aad dib ugu soo celisid intay meeshaas kuugu leexin lahayd in meeshaas aad delete dhahdid aad tirtirtid aad u leexisid meesha adiga wax kuu taraysa aakhiradaada wax u taraysa adduunkaaga wax u taraysa so waa mahadsantihiin waxaa kaloo aan idiin hayaa book
the book dadki dhijire af somali buuga u baahanahay there is af somali book oo kii koowaad ah buugaas oo ku saabsan again mindsetka oo aan kaga hadlay waxaan kaga hadlay qaabka maaragtay oo ah general ahaan qaabka maskaxda ibni aadanka u shaqeyso afkaaga hooyo kaga boganaysid ka warama taas waxaa kaloo ku xiga aan ka hadlay gratitudeka waxaan ka hadlay affirmation qaabka loo sameeyo each chapter buugaas waxaa ku qoran muxuu yahay qaabkee loo sameeya how to perform it three category aa u sameeyey waa u kala gooyey si uu qof kastaaba either educated ahaw oo either educated aadan ahaanin still waxaa fahmaysid waaye waxaan kaloo kaga hadlay waxyaalaha ugu baahan tahay affirmationka maxay yihiin shakigo kale tusaale ahaana usoo qaatay oo buugga kaga hadlayo shakigaasu oo ay tahay dadka badankeena dib noo dhigta shakiga anig igu celin jiray dib iyo celin jiray dhihi jiray haddaad social media soo istaagtid dadka they not gonna like you haddii aad banaanka usoo baxdid waxbaa idin bara haddaad tiraahdid qaladaa dhici doona ama kani ku dhihi doonaa kaasna waa shaki shakigana waa waswaas waswaaskana shaydaan ayuu ka imaaday so this is tobiga marka waxaan usoo qaatay mindsetka buug kalaa soo socda asagana exactly soo aan ka soo qaatay maaragtay qodobyo kale oo ayagana aan kulo buugga mindsetkana waa hadda buug number one qofkii hadda kii number one akhristana kan labaad easy ayaa u noqonaysaa buuggana linkigiisa meesha ku jiraa waxaan kaga hadlay oo kale time management waxaan ka hadlay in maaragtay horumarinta ay muhiim tahay waxaan kaga hadlay waqtiga ilaashihiisa inay qofka ibni aadanka muhiim u tahay haddaadan waqtiga ilaashin salaadaada xataa qilqiil ayay gelaysaa sababtoo ah waqtiga waa muhiim waqtigaaga meeshaa gelinaysid inuu kuu kala baxsan yahay anigoo weliba second book aan kusii aan kusii sharaxi doona sababta waxaan rabaa buugan as a beginner qof kastaba inuu heli karo inuu fahmi karo waxaana ka heli kartaa linkiga hoos ku qoran waxaa waaye waxaa ku qoran mastering power within info linkigaasa taabanaysaa you can download laptopkaaga computerkaaga mobilka meel alle meeshaa maraysid waa ku akhrisan kartaa waxaa helaysaa asagoo hard copy ah waxaana la soo xiriiri kartaa aniga ama aasiya hard copy ahaankana waxaa lagugu soo diri karaa adresskaaga ayaa ku helaysaa haddii uu yahayna anigoo kale a love inaad readingka yes bugaag waa haystaa waa akhriyaa laakiin most of the time link mobilkayga ku shubtaa sababtoo ah haddaan tareenka raacayo haddaan baska raacayo sometimes buugga qaadadiisa way kugu adkaanaysaa rather than inaan mobilkayga soo baxsan lahaa oo waxyaalo kale aan geli lahaa buuggaas inaan soo baxsado wixii aan ku download garaysto so insha allah ka faa'iideysta waa fursad qaali ah waxaana u baahanahay dadkan dambe oo aan trainingkan diyaar ku ah oo geli doona mindsetka ayagana inay ma aragtay walaalihii kale oo team leaderska ay ka mid noqdaan sidii ay guusha ay gaareen waa aragteen qaabkii ay nolosheeda isu bedeleen waxaa idinla sheer garayn doonaa testimonigu ay ka hadleen qof walbaba siday u taabatay sida ay noloshooda u bedeleen so insha allah ka faa'iideysta social media they have a lot of waxa kaheleysa advantage laakiin it depends you sidaa u isticmaashid iyo meeshaa ka aadid iyo meeshaa taabatid taas keliyan ku xiran tahay buuggaasna af soomaali ayaa uga bogan kartaa af soomaali ayuu ku qoran yahay waana mahadsan tihiin waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan ha ilaawina waa sad two things waaye mid waa dhiirigelinta haddaa ratid waa isqori kartaa ama mindsetka haddaa u baahantahay labada waa isqori kartaa mid kalean kugu soo celinaya anything oo aniga iga baratid oo buugaagteeda ay kamid tahay ama casharada onlineka aan ku bixina ay kamid tahay ama one to one aan ku siiyo always waxaan sameeyaa alxamdulillah rabbilcaalamiin waxaan isku dayaa oo aan ku dadaalaa qofka aan wax ka caawinayo hadda for example oo kale dadka iigu yimaado kale anxiety qaba ama cabsida ama depression ama depressionna wax weyn maaha dadkeena yana u qaadanin wax laga cararo ama wax daawo lagu orda a ma ahan is a simple thing oo sadness qofka uu murugo uu dareemo murugadan adduunka wayna soo martaa every day murugo wayna soo martaa laakiin maskaxdaada haddaysan programsnayn haddaysan u diyaarsanayn iskama ma wajihi karto so qofka waxaan baraa the insha allah tan right now sidii u xakameyn lahaa then again sidii uga hortegi lahaa haddii anything aan kusoo kordhaan wax walbo teachingkan aan sameynaa two things aa always u sheegaa haddaa arday tahay waa inaad laba buug haysatid aadan haysatid qoraal sababtoo ah wax walbo aan ku dhahayo you have to gacantaada inaad ku qoratid haddii ay tahay time management oo kale aan ka wada hadleyno haddii ay tahay emotionkaaga sidaa usoo dejin waa inaad gacanta qalinkaaga ku qoratid then tomorrow haddaa qof kale aad ratid inaad caawisid exactly waa raaci kartaa stepska aan ku siiyey stepkaas ayaa raacaysaa waana mahadsan tihiin jazaakum ullah khayran haddaa one to one rabtidna
وحقيقي بنان هاد 2 دايز قميص تيجي تا معاها انت 5:30 كدم بيسا الى 8:30 صوبتو وقتي انت سنسيا وحان او تلقلي مادام هوينا هاي family commitment ايجرتو اسكول لذن واعرفت ويفريهين the time space and see you after school from 5:30 so the 2 days وكفا ايدي تنكرتا جزاك الله one second قفا سومالي القري سومالي ذا ما اخرستان بوغاكتا and سبحان الله ما شاء الله yes انا سومالي اهي وانا اخرستا بوغتا سومالي ذا كلنا I believe اني اخريان okay if you don't have zoom and فاتيما عبدي zoom كوا سو داونلود غريسانيسا is free way completely free way لعق ما أهن as soon as I saw ماركت وسود جسني سأسيد WhatsApp كو كلاواي سيد Viber كو كلاواي مركز سود جس أم إيمو مركز سود جستيد then أنا جال لينك جسود راي أردي ذا صوبتو أتاس وحكيد وحكيد وانت همد دي رجلين تان سمايو دتك أن mindset كهرو أسو سمينين وحقيه لاين face to face وأن كهود هاد الدونو each one so tasan maarekta sameena insha Allah hadii u baahantahay isooqor linki hoos aan waxaan soo saaray title ku kore waana kaga faa'iideysan kartaa meel kasto aad joogtid hadii aad ku nooshahay baadi hadii aad ku nooshahay magaalo hadii aad ku nooshahay Canada America Somalia everywhere adunka aad kaga nooshahay Hargeysa Burca everywhere waxa ka helaysaa halkaas ka helaysaa oo aad ka dhigeysan kartaa oo aan kaga mid noqon kartaa si noloshaada isu bedesho kor usoo qaad sababtoo ah qofku markuu kor usoo qaado wuxuu kor u qaadi karaa ilmiisa wuxuu kor u qaadi karaa society-ga wuxuu kor u qaadi karaa dadka muslimiinta sababtoo ah wax walba wuxuu ka bilaabanaysaa adiga adiga hadda istoosisid every single thing was istoosin karaan sida hadda maanta dadaalka idinkugu muujiyay masha Allah oo halkan idinkugu soo istaagay intiina ku jirta waxaan aaminsanahay masha Allah in aad dad tihiin already maskaxiyan cilmi leh wax walba leh laakiin ay wax walba garanayso but you can do it hadda anagu dhan aan soo baxno wallahi ما شاء الله we can change وح بدنا بدل كرنا هدي قفل بقو برتو قابك علمي نفسي قابك او برتو نولوشيس وكر اقادي لا yes you can get it so بوقتا وحكي لي كرتا قابك سأوهي لي كرتا ان اسيا فارح باند she's my sister نور حسن محمد اسيقنا ووالالكي ولحريري كرتا لبدو ذا اياكو سين دونو ما رحتي more information انت كلنا وحراعي سال لينكيغا then ان شاء الله بوغاس وكليا لا عشرادة نساس وكلي او اح زومك او كوب حين دونو وانا مهد سنتهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته